gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan tariyaha qaybta ee gobolka saaxil gaashaanla dhexe aadan axmed cawaale xoogayaha fulinta dowladda hoose degmada berber cabdikariin aadan siciid mas-uuliyiintana oo shir jira in si wada jira uga qabtay xafiiska badhasaabka gobolka saaxil waxay hambalyeeyeen ciidamada qaranka somalilan ee ku sugan jiido hore iyaga oo ku hambalyeeyey sida ay u difaacaan qaranka somalilan heegan buuxana ugu jiraan 24 saacadoodba difaacidda qaranka somalilan sidoo kale waxa ay ku hambalyeeyeen sida ay uga jawaabaan ugana falceliyaan daandaansiyada dagaal ay mar walba ku soo qaadaan maamul goboleedka puntland ee dowladda soomaaliya waxaan marka hore hambalyo u dirayaa taageeraha ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland geesiyaasha soo jeestayaasha ah ee difaacaya dalkooda ee cid kasta oo kasoo gartaroota saacad walbadinbaaxa taabsiinaya ayaan marka hore hambalyo iyo taageeraba hawada u marinaya taageero culus oo aan la qiimeyn karayn in la garab taaganaa ciidanka qaranka waan u diyaar bay u tahay bulshada kala duwan ee reer saaxil dagaalka tanqaasiga ah iyo kartanada ah ee rabadaanta ay cibaadaysanayno ayay soo qaadeen reer puntland iyo ururka soomaaliya aada iyo aada baan uga xumahay runtii waqdi kama qabno ciidanka qaranka soomaaliya sida madaxweynaha soomaaliya sheegay way ku filan yihiin difaaca dalka iyo ilaalinta qarankan laakiin waxa weeyaan waxaynu shirkan u qabannay inaynu haddaynu nahay dadweynaha reer saaxil iyo reer berbera iyo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidanka inaanu muujino taageerada buuxda ee aynu u hayno ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaalilan hiil iyo hoo inaanu la garataynay ciidanka qaranka taa kulo degdegana aanu gaadhsiino haddaan nahay degmada iyo gobolka saaxil dhammaantii anagoo isku duuban cidda maanta rabadaantaas daandaasi bilowdo weerar soo qaataa inaanay guulaysanahay inay ku jabayso inahee ay ku jabaysaay ciidanka jamhuuriyadda soomaalilan meel kastay joogaanba waan hambalyeynayaa waxaan ku hambalyeynayaa difaaca qaranka adag ay ku jiraan waan ku garab taaganahay hiil iyo hoobo waan ku garab taaganahay ugama baqayno ciidan go-casa ahi oo la soo uhuriyey ciidan tababarkiisu heer sare yahay oo qaran inay soo jabsadaan ugama baqayno geesta kale mujaahid maxamuud ducaale saleebaan tallaabo oo la hadlayay telefishinka star t v waxa uu hambalyeeyey ciidamada qaranka soomaalilan ee ku sugan jiido hore waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ee kala duwan khaasatan ciidanka militariga ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka oo lib joogto ah ka soo hooya dagaalada ay galaan waxaan leenahay ilaah idinku garab galo ilaah idinku asturo waan idinku hambalyeynaynaa waan idinku garab taaganahay waanu soo gelaynaa dagaalada mar kasta oo loo baahdo annaga oo ah ciidamada kaydka qaranka rasmiga ah soomaalilan sidii uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi marar badan caddeeyey uma socoto inay qabsato ama ka gudubto xuduudo dal kale ma qabto isirnacayb iyo colaad ay gobol u hayso midna ma jirto nactooyo gooniya ma nactooyo ay u hayso shacabka reer puntland shacabka reer puntland waa dad soomaaliyeed oo mujaar iyo ehelbanahay dhibkoodu waa dhibkayaga qaxdooda iyo dhimashadooda ku farxi mayno laakiin soomaalilan xaq bay u leedahay inay isdifaacdo oo ay sugto amniga dalkeeda iyo dadkeeda mujaahid maxamuud tallaabo oo hadalkiisa sii wata waxa uu madaxweynaha maamul goboleedka puntland ee soomaaliya ku eedeeyey in uu dagaalada uu ku soo qaadayo soomaalilan uga dan leeyahay inuu muddo kororsiimo samaysto oo aanu puntland ka qabanin doorashada madaxtooyada ee ku soo foola xilligani cabdiweli maxamed cali gaas waxaan leeyahay madaxweyne haddii hunguri kaa galay in lagu kordhiyo muddo xileedkaaga ha ka dhiganin olole inaad samayso dagaal dad ehliya aad ka dhex rido dad aan meel kale tegaynin aad tolaa yaa reere melahay aad ku dagaal geliso oo aad sallaan ka dhigato dhiigga iyo inamo rag kale dhalay oo maalinba meydkooda iyo dhaawacooda aad kaga soo cararto kaymaha nugaal
waxaan leeyahay si kale u raadi inaad ku soo noqoto madaxnimada Puntland. Mubaarak Nirig, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.